assalaamu calaykum soo dhowaada saaxiibiyaal kuna soo dhowaada muuqaalka xiga ee kanalka waayo arag media maanta barnaamijkeena fantastic friday waa jimcadii saddexaad oo uu hawada ka baxayo maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybta hore waxaan kusoo qaadan doonaa xadiis ah toddobadii qof ee harsan doono maalinta yowmil qiyaamo hooska ilaah maalintaas oo hoos kale uusan jirin runtii waa maalin adag insha allahu qaybta hore barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa waxaa inoo xigi doona qaybta xigta waxaan kusoo qaadan doonaa labadii xikmadood ee caadiga inoo ahayd qaybta saddexaadna insha allahu waxaan kusoo qaadan doonaa sheekheena sheekh mustafa oo maalinkaa ka hadlaya oo xadiiskan aan ingliish ahaanta usoo jeedin doono isagoo carabi ah inoo soo jeedin doono insha allahu casharka maanta aada ayuu u qiimo badan yahay daawasho wacan qaybta hore ayaan gudagelaynaa casharkeena maanta ciwaankiisu waxa uu yahay seven whom Allah will shade in his shade on the day when there is no shade toddobe kuwaasoo alle uu hoosin doono hooskiisa maalinta goorta aysan jirin hoos the prophet muhammad nebi muxammed peace be upon him said waxa uu yidhi nebigeennu waxa uu yidhi there are waxaa jira seven toddoba ayaa jirta whom allah kuwaasoo alle will shade uu hoosin doono in his shade hooskiisa on the day maalinta when there is no shade uusan jirin hoos except his shade markii laga reebo hooskiisa except markii laga reebo his shade hooskiisa number one a just ruler xaakin ama imaam caadil ah erega just erega just markii gadaal ee laga raaciyo waa caadil ah a just ruler imaam caadil ah erega ruler waa qof meel adiga wax ka ah ama dad hoggaamiyo ama dad xaakin u ah marka kaas oo cadaalad ah nambarka labaad a youth dhallinyaro mid dhallinyaro ah who grew up kaasoo kusoo koray in worship of allah caabuditaanka alle qof dhallinyaro ah haddana kusoo barbaaray ama kusoo koray caabuditaanka alle qofka saddexaad waa a man waa nin whose heart kaasoo qalbigiisu is attached uu ku dhegan yahay ama uu ku xiran yahay to the mosque masaajidka nin qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka ayaa ka mid ah toddobada qof ee alle uu hoosin doono hooskiisa maalinta qiyaama qofka afraad waa two men waa laba nin who love each other kuwaasoo jecel midba midka kale for allah's sake alle dartiis ay isku jecel yihiin meeting waxay u kulmayaan for that arrinkaa dartiid alle dartii ayay ku kulmayaan and parting waxayna ku kala tegayaan abundad arrinkaa oo ah alle dartii alle dartii ayay isku jecel yihiin alle dartii ayay ku kulmaan alle dartiis ayayna ku kala tagaan waana qofka afaraad ee ka mid ah toddobada qof ee alle uu hoosin doono carshigiisa maalinka yowmil qiyaama wahaga qofka shanaad waa a man waa nin who is called by ay u yeertay ama ay u wacday a woman haweeney haweeneydaasoo leh of beauty qurux and position iyo position haweeney position iyo qurux leh waa halkii xadiisku uu ka dhahayay dhaata mansabin wa jamaalin qurux iyo mansab mid u saaxiib ah beauty waa qurux position waa qofku inuu meel jaga sare dadka sarsare ee upper classka inuu ka mid yahay qofkaas position ayuu haystaa ay u yeertay ayna ugu yeertay for illegal intercourse galmo sharci darro ah illegal waa sharci darro intercourse-na waa galmada but laakiin he says waxa uu leeyahay I fear allah alle ayaan ka baqayaa innii akhaafu allah alle ayaan ka cabsanayaa I fear allah alle ayaan ka baqayaa qofka lixaad waa a man waa nin who gives in charity kaasoo bixiyey ama siiyey sadaqo sadaqo ayuu la baxay charity waa sadaqo and hides it wa uuna qariyey sajdaad his left handy sajdaad marka siduu u qarnaa maxay tahay hadda ayaa lagu sheegayaa marka his left handy gacantiisa bidix left waa bidix his left hand gacantiisa bidix
does not know ma isan ogaan what his right hand waxa gacantiisa midig gifts in charity ay u bixisay sadaqa ahaan. Waa nin kaasoo sadaqa la baxay kana qariyay gacantiisa bidix waxa midda midigta uu ku bixiyey. Dabcan waa qodobkaas inaad fahamteen ayaan filayaa isna. Qofka ugu dambeeyay ee toddobaad waa iman, waa nin who remembered Allah, kaasoo xasuustay Allah in private, si qaas ah, meel gaar ah oo keligii ah ku xasuustay. And saw his eyes, sida darteed indhihiisa shit ay ka soo daadatay tears, ilmo. Waa qof si gaar ah keligiis Alle isagoo u caabudaya, ala dartiis u ooyay, isagoo cidna istuseyn oo cidna aysan u jeedin. Kadibna indhihiisa ilmo ka soo daadatay cabsida uu Alle ka baqayo iyo xusuusta Alle darteed uu ilmeeyey. Waxaan filayaa inaad fahamteen qodobkaas. Dabcan imikana waxaan u gudagelaynaa qaybta xigmadaha. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa sheekhayna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo isna xadiidka si maaragtahay aad iyo aad u qiimo badan inoogu sharxi doono, inoo gudbiya marka qaybta xigmadaha. Waa hagaag. Xigmada koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: you can close, waad ka xiri kartaa your eyes, indhahaaga, to the things, shayaasha, you don't want, aadan doonayn, to see inaad aragto. Waad ka xiri kartaa indhahaaga shayaasha aadan doonayn inaad aragto. But laakiin you cannot close, kama xiri kartid your heart, qalbigaaga, to the things, shayaasha, you don't want, aadan doonayn, to feel inaad dareento. Oraahda labaad iyana waxay u dhacaysaa sida tan: love me, ijeclow, or hate me, ama inac, both are in my favorite, labaduba waa dooqayga. If you love me, haddii aad ijeceshahay, I will always be in your heart, waxaan hadi jeer ahaan doonaa qalbigaaga. If you hate me, haddii aad inaceb tahayna, I will always be in your mind, waxaan hadi jeer ahaan doonaa maskaxdaada. Haddaad inaceb tahay, maskaxda ayaad uga hayn doontaa. Haddaad ijeceshahayna, qalbiga ayaad uga hayn doontaa. Waxaan filayaa inaad ka hesheen labadaas oraah iyo cashirkii ka horreeyayba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan Fantastic Friday. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad ka heli doontaan barnaamijkan oo aad qaybta hoose ee commentska inoogu soo qori doontiin qaabkaad u aragtaan barnaamijkan. Markana waxaad ku soo dhawaataan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo maasha allah tabaaraka allah ilaahay ajir iyo xasanaad allah ka siiyey, si khushuuc leh inoogu faahfaahin doono maalinkaas iyo waxyaabaha lala kulmi doono, weliba si qoto dheer uga hadli doono toddobada qof ee aan casharkan kusoo qaadanay. Waxaa inoo ballanaa casharkan midkiisa xiga inta laga gaarayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiyaamaha waa maalin adag, waa maalin 50,000 sana ah, konton kun oo sannadood ah, waa maalin cadceed u dhowday, waa maalin qof waliba uu dhididayo dembigiisu intuu leekaa, waa maalin kadeed badan. Intaan janniya naarba laysla gaadhin, kontonka kun ee sannadood ee halkan la jooga laysku xisaabinayo ayaa kadeed. Kadeedkaasi dad baa jira ka badbaada, iyagu dad baa jira kadeedka ka badbaada. Waxa uu nabigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam markaa, toddoba ayaa maalinta qiyaama rabbi hooska geeya. Waxay culammadu yidhahdaan waa carshiga hooskiisa, hadhka ama hooska, carshu raxmaan. Toddoba qof baa iyagu maalintaa hadhsada oo ka badbaada qiyaamaha kadeedkiisa. Toddobadan waxaa ka mid ah dad acmaal waaweyn sameeyey, waxaa kaloo ka mid ah dadka dhowrsanida uu ku dadaalay. Dadka acmaasha waaweyn sameeyey maxaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil buu nabigu yihi, imaam muslimka u taliyo cadaalad sameeyey, ummad ninuu cadaalad sameeyey, waa rajul cadiim. Ummad dhan ninuu cadaalad sameeyey, waa manziladii cumar iyo abibakar iyo ragga ahaa ay ku tageen. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaa, imaamka caadilka ah
النبي كو خيكسي و امام كا كو دبن نبل ميت سو نفتي سكات كادو دليرا شاب نشا في عباده رب دليرا الهي عبادتي سكو بربارتي ان دليرا دليرا دو وفضيت دليرا نمد وفضيت لكنك سو دليرا وايل كنقدي إلهي عبادتي سلازمي كاسي إمامك عادل كأبو لك وحيه وحكالو النبي الشابي قف قلبك سو مساجدك كحرنية وأنين عبادة بضل وشمع سان ونافين سلف الرقبة الله الشيقا إذا هذا أفرتن صندوق الله أكبر تكوادة إمامك إمام نافين شمع عقور الله وتكبيرة الإحرام نبي قلنا محبت المامي عليه الصلاة والسلام أفرتن صلاة دوت نكا تكبيرة دا سوء قاعدة أفرتن مال موت بانلي أفرتن مال موت نكا تكبيرة دا سوء قاعدة شهادة براء أبا الله سيري ينام وأهل النار كبيرة حديثك النبي عليه الصلاة والسلام 40 يوما نكا تكبيرة الإحرام كغيب الله وادتك هيلة يبو نبي قلت المامي براء من النار براء من النفاق ولا بشهادة إذن وقف قلبك يسو مساجد كحرين وحكى له نبي وقطر لبنن وإلهي درتي سجعل وحكى له كالنحيان وشرين لا هنتي ولا قبيل ولا أبترسين ولا وحكى له سكانا مجرب وحي سكانا وقفك كجعل يهيون إلهي درتي إن قف جدك ونكسان مريا ورجلان تحابا في الله إلهي درتي بيسو جعلان اجتمع عليه وتفرق عليه تاسم بيسو كان تاكو كالتقان كواسنا آخر ماشا في عملك الدنيا إني وحب حين بضن ومدك تيسوحي بحسب بدي حديثه أنا يوغي أو كمد يهي نين إلهي حصي كاليجي وإلمي ويريه دادك إنت هبينك إستاقا كاليجو دعبادة إستاقا إيه يا ويلي والله يا وكم عمر كنت جوا إمام عطفي يعني كنت كنا يينا تكير رخو شعره أما الميسين لكن أتكلي قال بور قال أنت تستأكتو ورجل أي نبي قلت المامية ذكر الله خاليا إلهي حسين سكو كلية عدل جوجل ففاضت عيناه إنه سوية وحكى له هذا وكم إذا ذكى مال التقيام بدبادة النوع عسيه ليا رجل طلبته أو دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها نبقو حلنن أي أياني قواري مركا هروانن رجولا دريما مركا لبادنا نلاشا عادي أنت بدا رقا هنقري بدا ودفت الرادية تنوى عكسي نن ساقي لصوت دوصي رجل أي قبر هنقري سو ياردي قبر عادية ما وذات منصب وجمال وقبر قرحنا له حسبنا له أما منزل الرفيع استاتوس له سوشيال استاتوس كذا وطبق قبر أبر كلاسك طبق العليا كترسك إذن قبر داني مقعية ماموس أبر كلاس كاتي كتر سنتي أول مصيري هنتي حيث ترى وهو بضانتي وقبر مقعية ماموس بله قرحنا للسيي ووحي قفكو قبر كدوني لهاي أردن أي يوم مغطى لكن كو جوابي بنبغو عليه الصلاة والسلام إني أخاف الله إني أخاف الله قبر إلهي ما كعب سريعي إلهي درتي وقتقي داد حماها إلهي درتي وقتقته وحاو نبقو تلمامي ما لنت قيامي إددكو كديتكو هايستو إنت كديتك كبت بادينة كبيرس إنت عرش الرحمن كهرسان سينة كبيرس كل السرائر بادي